قدوميها قبل كبنادر أهنا دوق مقالة مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فليش أيامان تدقح ديقاي ديبو ديسكا بونداد كواد إسراع أو دحمر تدق موينكا وبري حمر ججبا أو أي كموقتي بربر آدو حوغن اسمها مشروعا أو فلين يوم عملك قبل كبنادر أي سيدا أو قرشوه يهي لغو ديسي دونا مدو كدو صدن عشو سلو موجيو بلعدا وددن او هل بولو او اه اسكو سعود كدقموين كوابري حمر ججب داقح ديقا كدب وحاور باهين تلاهاد لي قدومي كوحيقين كواد اي مامولكا قبل كبنادر اهنا كوحيقين كا مامولكا يماليادا اي قبل كبنادر عبدالقادر محمد محمود عاناباري اي هل كان مارتنك ماانتا نقلاسو غيب غلي داقح ديقا بوندادان مارتنك لاد آتكو قروح دبادنا دي ان ربنا بلع دي ايو حوق دي ايو شغد دي دب shucuubta kala duwan iyo madaxda kala duwan ay ka socda labada degmo ee sida qiimaha badan noo soo dhaweeyay dhamaantii waxaan leenahay baahda saxaafada ciidamada nooc walba ay yihiin ee nala jooga iyo madaxdooda assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta ka bacdi de maraba inaan ku sii dheeraade waa waxaan meesha u joogno waa in shaqo la boobsiyo insha Allah ta'ala oo meeshan aan roobku intuusan ugu soo badan laga gaarsiyo boondadan bilicdeeda lagu soo celiyo warka waxaan siin doonaa insha Allah ta'ala oo muhiimadiisa noo sheegi doona gudoomiyaha gobolka kaliya waxaan rabaa inaan aan maartan kale yiraahdo labada gudoomiye u sheegno waxa la yiraahdaa baalooyinkan tirada badan ee miisaanka faraha badan leh ee buundada kor saaran runtii wax la aqbali kara ma wax la aqbali kara ma waxaan rabnaa inay ka soo tala bixiyaan qaabka looga badbaadi karo inaan baalo la dul saarin buundadan قدوميها قبل كبنادر أهنا دوق مقالة مقدشة عمر محمود محمد عمر فليشة أيار لنا عاكل الدقنين أذق أدري عد كستا أو عقبتكو أه بلعضة يرد اسمها وضد بوندوينكا إساقو أو فرينجار أه أدري شركة ده يقاديد كحمولك أه إي وضدها سي استعمالا وضدها وحايكويا وضدها له لبضة بوندو ee kaligood ku yaal magaalada Muqdisho wadadan waa biri iyo xamar jabjab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taalo ka bedelaan sida ay u taalo waa si ceebeed sida ay u taalo waa wax qashin iyo gudaafad ah dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan wadada waddadan waxay ka mid tahay wadooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska maantay kuma taalo gobolka Banaadir oo dhan wadda fool xumada kala mid ah marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka bedelaana laga rabaa oo nadaafadeeda isu xil saaraan wasaqda ay ku soo fasaxayaan ay ka joojiyaan arrintaas waa arrin la iskula xisaabtamayo min maamul iyo shacab waa la iskula xisaabtamaya arrintaas warkaan war sahlan maaha fududaysanina ma aqbali karno waddo malaayiin doolar lagu bixiyey inay sidaas u taalo ma aqbali karno baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee kontaynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhexdusana mamnuuc ayay ka tahay baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraya waa lagala wareegayaa qof noogu imaan kara una ma jiro wadooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen laakiin buundooyinkan uma adkaystaan baabuur xoog badan oo kontaynar dheer saaran yihiin in lagu jiido oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo ma loo adkaysan karo maamulka gobolka Banaadir ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo wadooyinka caasimadda si loo soo celiyo bilicda iyo haybadii ay lahaan jireen Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha